kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhanka wararka waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Dani iyo Generaal Jimcaale oo ugu dambeyn ku kala tagay wadahadallo ka dhacay magaalada Garowe Puntland oo inta badan gacanta ku dhigtay ciidankii dowladda federaalka ay hore u geysay deegaanada maamulka Puntland wararkii ugu dambeeyay mucaaradka ah ee Puntland ka soo jeeda oo digniin u diray madaxweyne Xasan si cadna ugu sheegay in uu joojiyo faragelinta maamulka Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa muuqaalkan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba in suxufiga daawateen oo dhameystiran aynu ku horreynay Puntland waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhanka ammaanka ah kadib faragelin qaawan oo dhanka Villa Soomaaliya ka timid taasoo lagu qalqalgelinayo amniga iyo deganaanshiyaha maamulka Puntland ila wareedyo kala duwan oo la helay ayaa waxay muujinayaan in Siciid Dani uu markan bilaabay kala furidda ciidamada dowladda ay ku dhex yeelatay maamulkaasi iyadoo saraakiisha ugu sarreeyay ciidankaas ee ku magacaaban uu kulamo qaarkood kula qaatay gudaha magaalada Garowe xogo hoose ayaa sheegaya in hotelka Martisoor ee ku yaala gudaha magaalada Garowe uu shir ku dhex maray dhowr jeer oo kala duwan Siciid Dani iyo sidoo kale Generaal Jimcaale oo dhanka ciidanka federaalka hogaaminaya ahna taliyaha qaybta kotay afraad Dani sidoo kale mar labaad wuxuu diray walaalkiis oo Xasan Dani ah iyo xubno kale oo madaxtooyada ah kuwaas oo mar kale fadhi la qaatay Jimcaale balse la isku mari waayay wadahadallada heshiisyada iyo sidoo kale ajandayaasha laga hadlayo xogaha waxay muujinayaan in Siciid Dani uu ka dalbaday Generaal Jimcaale in ay ciidanka dowladda federaalka ay halkaas ku wada sugan dhammaantood la kala diro ama lagu biiriyo ciidanka maamulka Puntland sidoo kale Dani ayaa dalbaday in Jimcaale uu siinayo xil iyo xoolo intii uu doono haddii uu doonayo inuu la shaqeeyo maamulka Puntland uuna ka tanaasulo fikirka federaalka ee dhanka Muqdisho laga soo minguriyay hase yeeshee Jimcaale ayaan ku qancin qodobkaas isagoo sidoo kale dalbaday in Siciid Cabdullaahi Dani uu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku wado ciidamada maamulka Puntland sidoo kalena haddii Puntland ay bixinayso xuquuqaadka ciidamada ay diyaar u yihiin la shaqaynta iyo si guud marka loo eego ka hortagidda qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya Generaal Jimcaale ayaa sidoo kale si cad u sheegay in haba yaraatee aysan suuragal ahayn in maamulka Puntland uu la shaqeeyo marka loo fiiriyo in darajo awood ciidan ah uu ka helay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena gebi ahaan meesha ka baxday isku daygii lagu doonayay in ciidanka iyo hubka weeso lagula wareego oo dhowr jeer kala duwan lagu dagaalamay gudaha magaalada Garowe dhinaca kale deegaanka Sabandhabo oo aad ugu dhow magaalada Galkacyo maanta Siciid Dani wuxuu kula wareegay hal guuto oo ahaa ciidamadii dowladda ee horay ugu biiray dhanka federaalka ciidamadan ayaa waxaa ka shaqeeyay soo laabashadooda saraakiil deegaanka ah iyo xubno Puntland ka tirsan kuwaas oo ciidanka khudba ay u jeedinayeen ku ballan qaaday dhamaystirka xuquuqaadkooda ciidan iyo xal u helidda dhammaan tabashooyinka ciidankaas ay hore isoo gudbiyeen ee la xiriirtay arrimaha saadka sahayda iyo mushaaraadka oo hadda Siciid Dani uu ballan qaaday inuu gebi ahaan bixin doono Dani ayaa hadda furay akoonnadiisa si uu ugu yaraan xal lacageed ugu isticmaalo dhibaatooyinka amni ee Puntland ay wajahayso loona kala furo ciidamada maamulka waxaa sidoo kale ammaankooda si weyn loo adkeeyay magaalooyinka Garowe Boosaaso iyo Galkacyo oo guutooyin ciidamada lagu kordhiyay kuwii hore u joogay magaalooyinkaasi sabab la xiriira in dhammaan jagaboontida laga soo galo magaalooyinkaas ciidamada ay aad u kontroolayaan gawaarida halkaas maraysa si gaar ah baabuurta ciidamada iyo in la kala ilaaliyo dhaqaaqyada ciidamada federaalka ku sugan Puntland si aysan u saamixin in si fudud ciidamadaas ay u kala gudbaan magaalooyinka Boosaaso Garowe iyo Galkacyo oo hadda ah qorshaha planka koowaad ee dowladda federaalka ku doonayso in gebi ahaan ay gacanta ku dhigto deegaanada maamulka Puntland Siciid Dani ayaana hadda waxay u muuqataa inuu u soo jeestay xal u helidda mushkiladaha xilli la rabay in kala hore uu ka hortago intay dowladdu ku abuuran deegaanada Puntland ciidamo gaar u ah iyada balse hadda waxay u muuqataa in uu ka gaarayo inta yar ee ka harsan gacanta ku haynta Puntland ee deegaanada maamulkaasi oo intooda badan gacanta u gashay dhanka dowladda federaalka xubnaha mucaaradka ee Puntland ka soo jeeda iyagoo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho dhankooda waxay wadaan abaabul xoogan iyo ka hortagidda qorshaha Dani iyagoo lacag ka diraya caasimadda Muqdisho sidoo kale saraakiil loo magacaabayo shakhsiyaad ku sugan deegaanada Puntland kuwaas oo qancin iyo sidoo kale siyaasashada ciidamada federaalka ku sugan deegaanada maamulka Puntland Siciid Dani ayaa sidoo kale ballan qaaday in awood ciidan uu ku muquunin doono cid walba oo ka hortimaada qorshaha iyo amniga maamulka Puntland waxaana uu si cad u sheegay in ciidamada ay amar u haystaan
in ay ka hortagaan qorashaha carqaladeynta amniga caasimadda iyo si guud deegaanada maamulka Puntland sidoo kale la fashiliyo dhagar uu sheegay laga soo abuulayo Muqdisho taasoo la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga iyo deganaanshiyaha maamulka Puntland. dhinaca kale xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay Puntland ayaa bayaan culus soo saareen si kulul uga hadlay xaalado ka soo cusboonaaday deegaanada maamulkaasi gaar ahaan dhaqaaqida ciidan ee ay dowladda dhexe ka bilowday gudaha maamulka Puntland. ilaa 30 mudane oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Nusjida Puntland ayaa siixay war-saxaafadeedkan oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo sheegay inuu burburin ku hayo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. bayaankan ayaa lagu soo qaaday ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qoratay gudaha Puntland waxayna tilmaameen in ujeedadu tahay in colaad laga horiyo gobolada maamulkaasi. madaxweynaha muddoleedkiisu dhamaaday waxa uu ku tuntay dastuurka isagoo u bareeray horinta colaadda sokeeye iyo maalgelinta maleeshiyaad beeleedyo lagu wiiqayo nidaamka federaalka iyadoo si qaldanna loo isticmaalayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si bulshada loo marhaabiyo ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ku jira labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. sidoo kale waxay fariin u direen hoggaanka sare ee Puntland iyo shacabka oo ay ugu baaqeen in si midaysan ay uga hortagaan waxay ku tilmaameen duulaan uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland dowladda iyo shacabba si isku duubni ah iyo midnimo leh uga falceliyaan tallaabo kasta oo wiiqaysa hanaanka federaalka nabadda iyo jiritaanka dowladda Puntland ayaa lagu yiri war ka soo baxay xildhibaanadan. waxaa kale oo fariinta la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen in ay si dhow la socoto xaaladda ka soo korortay deegaanada Puntland maadaama dhanka dowladda federaalka ay ka imaanayso faragelin qaawan dhanka amniga iyo deganaanshaha maamulka ah sidoo kalena ciidamo beeleedyo lagu dhex abuuray deegaanada maamulka Puntland. khilaafka u dhaxeeya Muqdisho iyo Garowe ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii ay soo baxday in dowladdu ciidamo ka qoratay maamulkaasi taas oo si weyn uga careysiisay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. hase yeeshee Deni dhankiisu wuxuu wajahayaa eedeymo xoogan oo uga imaanaya dhanka siyaasiyiinta deegaanka iyo shacabkaba sabab la xiriirta in uu kala diray nidaamkii maamulka Puntland ka jiray isla markaana nidaam reereed uu ka dhigay Puntland taasoo ah eedeynta ugu xoogan ee maanta loo jeedinayo Deni iyo xukunkiisa ee maamulkaasi. sidoo kale rag siyaasiyiin deegaanka ah ayaa dhankooda wada abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca Garowe si Deni loo carqaladeeyo. hase yeeshee hogaamiyaha Puntland ayaa markan ku dhiiraday tallaabo aad u adkeyd inuu qaado taasoo ah heshiinta siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo in uu ugu yaraan fashiliyo damaca Villa Soomaaliya iyo kooxdeeda ay ku doonayso qalqalgelin amni iyo ka hortagid nidaam federaal ah oo ka jaan qaada gudaha dalkan Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa hadda safar ku bixi doona sida la sheegay magaalooyin weyn oo Puntland si uu ugu yaraan deegaanadaas ugu tago ciidamada la sheegay inay joogaan wada hadal iyo ballanqaadna u sameeyo lana shaqeeyaan dowladda maamulka Puntland. saaxiibayaal wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.